قرأت شامع قرأت عليها أيها وليكو حنبان مقالة عدي السبابة أي حارون تودن كيتوبية محاكا جرى ورارك الشيغة أيها إن سومالي لان لوسو قعان قلين دونو أو أي كوضا حدلين لبدا دولدو علاقاتك بيحي يقدح حياء أبي أحمد سيما قارسي سيهاي إن قرأت كان محبوس كأهلقو صوحو بصدوه قعان تا سومالي لان وحنا صعودا وقت كان حاضر كأد دريل تا دولماسي دي سن أي عالم كالباب دي سلقا صوحو ريوه وانتا مقالة الله سعانو iyadoo xubnaha ugu firfircoon naasi gaar ah loo bartilmaameed sanayo maadaama oo hadii iyaga gacanta lagu dhigo aanay tamarinayn warbixintiinan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi garaadka bariga sool garaad jaamac garaad cali ayaa ku xaniban magaalada addis ababa ee xarunta wadanka ethiopia halkaasi oo ay la wareediyo kala duwani ka soo baxayaan qaarkoodna ay sheegayaan inuu garaadku xidhan yahay oo maxkamadii ku socoto halka ay qaar kalena sheegayaan in Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi si gaar ah uga wada hadleen taasi oo ay isla qaateen in Soomaaliland loo soo gacan geliyo garaadkan bartilmaameedka u ah Soomaaliland maadaama oo uu nabadgelyo darro iyo xasilooni la'aan ka abuuray bariga gobolka Sool Mr. Jaamac ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay aan la garanayn meel uu jaan iyo cilib dhigay marka laga reebo wararkan soo baxay ee isa soo taraya ilaa iyo hadda. Soomaaliland iyo Ethiopia ayaa waxa u dhaxay cilaaqaad soo jireen ah kaasi oo dhinaca ganacsiga iyo nabadgelyada. Waddanka Ethiopia ayaana dhawaan wax la ogaaday inuu si weyn u danaynayo xuduudaha Soomaaliland inay sugnaadaan maadaama oo ay isku danka yihiin dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida huwanta laascaanoodna waqtigan xaadirka ah ay isla qireen wadamada geeska Afrika inay halis ku tahay nabadgelyadooda maadaama ay tahay jabhad aan kala dambeyn lahayn wax waliba ay u fudud yihiin inay sameeyso dhaqamo aan la mahadin oo ay si weyn baraha bulshada ugu faafiyeen ayaana u geystay dhaawacyo dhinaca sumcadda ah iyo sidoo oo kale inay ka soo horjeesato beesha caalamka iyo wadamada Afrika kuwaasi oo u arkay halis ku soo wajahan ayna waqtigan xaadirka ah la gudboon tahay in halkeeda lagu joojiyo waana sababta keentay in xubnaha ugu sareeya ee hoggaaminayay xiisadda halkani ka taagan si gaar ah loo bartilmaameedsado Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo qayb ka ah ayaana hadda isna waxa uu ku xaniban yahay wadanka Turkiga halkaasi oo wadanka Djibouti uu baasaboorka kala laabtay garaad jaamac garaad cali ayaa isaguna muddo bil iyo dheeraad ah ku xiran magaalada addis ababa halkaasi oo ay maxkamadii kaga socoto waddanka mareykanka ayaa isaguna xayiraada kala duwan saaray mustar jaamac maadaama oo uu xasiloonida iyo nabadgelyada halis ku yahay heshiisyo kala duwan oo ay galeen ethiopia iyo somaliland ayaana waxa ay dhigayaan dhinaca nabadgelyada in si wada jir ah loo ilaaliyo maadaama ay xuduud dheer leeyihiin Soomaaliland iyo Ethiopia sidoo kalena waxa jiray heshiis ay dhawaan galeen kaasi oo dhinaca ganacsiga ah dikada birbirana ay u isticmaali doonaan si xaqabtiran oo ay kala soo degi doonaan sanad military iyo sidoo kale adeegyada kale ee waddankaasi u baahan yahay maadaama aan dikad lahayn kana soo guraguraysanayo wadamadii kale ee uu isticmaali jiray oo ay ugu horeeyso Djibouti marka la eego cilaaqaadka u dhaxaya labadan wadan suurtagal waxa ah in lagu wareejiyo garaad jaamac garaad cali Soomaaliland maadaama uu dambiyo dagaal ka sameeyay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool ilaa iyo haddana gacanta ku hayo waana sababta ay dawladda Ethiopia u xayirtay sida oo kalena maxkamadda u saarayso taasi oo ay Soomaaliland kala hadashay sidii gacan bir ah loogu qaban lahaa shakhsiyaadka bariga Sool ka soo jeeda ee ula tumaha u ah xiisadda halkani ka taagan waxana ay Soomaaliland marar badan ku cilisay inkastoo la garowsaday waqtigan xaadirka ah inay geeska Afrika ku tahay jabhadda magaalada laascaanood halis nabadgelyadeed wixii wararahay ka soo kordhana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo